كدب لولن حوق له ودولدة سومالي لان يحسابت معارض كاوغد حيي عدي هن الله هيد قدون كبرلمان كسومالي لان ايا بيشنا اينو كوچرنا اوغوس صدح دي دي وحا قدون كبرلمان كعصوب كسو بحي مدن عبد الرساق خليف احمد ويساقو كسو بحي احسابت معارض كاقارهان نحسبقا وداني ورئيسيغان اديات بادوغو مهات سنتي قدوميينا نغو غلاتو سؤال شو قول رسالك ويدينا يا حوية درينك أبو سيد أبوي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد آدي عبد الله صنطة عبد السلام نهرري درين كيغو كنتي ودرين إسهوان ومرنا درين فرحة ديض أه ومركز هول قشو إنا تقولي ستا وحسهلا ماها درين بين ليضهي مركز لبادنا واحل يمسؤوليدو وعليس أن دريميو هوش أن واجهيو يوحى الله يغفل أيو يأود يسود بولي دوران ماركا رنت دراكا إسباركان وأحمد فرحاديد يمن مسؤوليديد أن مدكا بضان لباب بلوت أيا لول نحوغ لي يسجيجيد فرابضان ومعارض كي يدولة دولة حي وجري أن لول نكسيدا وعادك هرال لوغو مارك قدوم كبارلمانك محي ماركا كل دعوة waxaan islaahay ruuhaanti xukuumada hadda jirta xadkiisii way ka kaxaysay boosishinada tan shir gudoonka baarlamaanka sababta ugu weyn waxay ahayd baan filaya xukuumadu inay ka hortageysay sidii uu sharcigu ahaa inay jiraan hay'ado isdhamaystira oo isbalance gareeya waayo waad ogtahay baarlamaanka oo 15 sanadood buu fadhiyay muddooyinkii ugu dambeeyayna ee mayn jirin meelo ay u nisba sheegtaan oo dhab ah waayo xisaabtii ay ku soo baxeen qaar baabaay kuwi kale qaar u wareegeen iyadoo runtii aan xitaa sharciyadeedu ay demarka qaar kood muran gelisay marka waxay haysteen aqlabiyad 26 xildhibaan ah oo mar xoolaha wax ay dooraan ka sameeya markii dambana aad moodo inay u noqdeen xukuumadda kuwa uu ku xidhan marka xukuumadu dabeecadii nooca ahayd inay sii xoojinayso ay doonaysay inay la wareegto oo mar labaad qabsato golaha baarlamaanka axsaabta mucaaradku waxay doonayeen maadaama ay soo socdaan doorashooyin ka dambeeyeen ay soo socdaan in ay golaha ku yeeshaan saameyn si ay saaxada siyaasadda uga muuqdaan waxaan leeyahay labada shay oo suwan baad sabab u ah in siday imika sawirka baarlamaanku yahay shanta sanadood ay soo socda waxaad gudoomin doontaa baarlamaan aad iyo aad u kala qaybsan oo waxay ka muuqataa aqlabiyadii lagu doortay oo ahayd saddex xildhibaan sidaad u aragtay inaad baarlamaanka noocaas aad gudoomiso horta marka ugu horeysa baarlamaanku xildhibaanada ka soo baxay mucaaradku waa 20 xildhibaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiga xukuumaduna waa 3 xildhibaan laakiin sababo jira awgood ama han siyaasadeed oo xildhibaanadii mucaaradka ka soo baxay qaarkood ay lahaayeen baa keentay in qaabkan ay u dhacdo doorashadu waxaan filayaa tusaale ahaan 6 xubnood ee meesha ku tartamayay shan xubnood waxay ka soo baxeen mucaaradka xubin quriina waxay ka soo baxday muxaafadka ka soo baxday waxaan filayaa hadii ay hawshaas iska dhamaatay inuu ku noqon doono goluhu dabeecadiisii caadiga ahayd ee lagu doortay ee mucaaradka ahayd annaga laftigayagu niman u haleelaya oo hamuun qaba in xukuumadda la diriraan ama la dagaalamaan ama dunyaan ma dhihin waxaanu uun doonaynaa in uu goluhu ku dhaqmo awoodihiisa dastuuriga xukuumaduna yeelato awoodaheeda dastuuriga ayna noqdaan hay'ad dawladeed oo isdhamaystira oo wada shaqeeya laakiin markaad eegto mudane cabdirsaaq sida loolanku ahaa iyo halka la kala gaaray ma isleedahay mudanayaasha aad sheegtay in xagga dawladda u wareegeen inaydan ku soo noqonayaan waxaan filayaa oon rajaynayaa in golaha dhammaantii ay noqon doonto xifaaltanka iyo isriixiixaasi wax laga soo gudbay oo aanan dib u eegin annagoo isku dhammaystiran oo magaca golaha wakiilada wadana haddii ay tahay mucaarad iyo muxaafid danta dadkeena soo doortay iyo wixii ay naga filayeen inaan ku wada shaqayn doono muhiimna maaha in la yidhaahdo xildhibaan horta xaq uma leh inuu intuu soo istaageero waan ka baxay xisbigii laakiin isagoo xisbigiisii ka tirsan han siyaasadeedna wuu yeelan karaa cidna coalition uu la samayn karaa ta dhacdayna intaasoo qodobay waxaan isleeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya goluhu wuxuu noqon doonaa maxaa danaba looga gudbi doonaa anaga waxaan isleeyahay dabeecad ahaan waad wadi kartaa ama waad isu soo celin kartaa golaha iyo kala qaybsanaantii dhacday waxna waad la wadaagi kartaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisiina waad la wadaagi kartaa golihii wakiilada ee aad ka tirsanayd saaxiibada ahaana
si wanaagsan baad u wada shaqayn kartaa in waxaad gudoomiye u tahay in baarlamaanka oo ka mid ah saddexda dhaadhaare ee dawladnimada Soomaaliland in dawladdi markay timaado wada shaqaynteeda oo loo ogyahay adiga shakhsiyan halka kala joogteen in maxaad isleedahay way dhacayaan waxaan isleeyahay waxa dhacaya in qof walba xuquuqdiisa dastuuriga uu ku dhaqmi doono madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odayga qaranka waa head of state wuxuuna mudan yahay ixtiraam iyo karaamo mudan yahay saddexda dhaadhaar aad sheegtayna isaga guud ahaan oday u wada ah xuquuqdiisa dastuuriga cid ka qaadaysa haba yaraatee ma jirto golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka guud ahaan xuquuq dastuuriye buu leeyahay waxaan filayaa haddii uu dhamaaday loolankii istijiidkii wixii ka dambeeya inaanay xukuumadu faragelin doonin lool maxaa la dhahay xuquuqda dastuuriga ahayd ay lahaayeen golahu lahaayeen waxaan rajaynayaa inay wada shaqeyn iman doonto oo qof waliba uu ka fikiri doono danta caamka mudane cabdirasaaq khaliif haddii halkan su-aal kale kaasi weydiiyo adiga shakhsiyan madaxweynaha halka kala joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya marka wada shaqayntiinu sidee ku suurtagelaysaa horta runtii cabdisalaam dabeecadahayga ka mid tahay anigu qof waxa uu qaba qarsada miihiya waxaan ahay qof muujista waxa uu qaba waxaanan aaminsanahay inay ka mid tahay dadnimada inuu qofku waxa uu qaba caddayn karo xisbigayga aan markaa ka tirsanayn dhexdiisa loolan baa ka jiray waxaanu suurageli weyday inaanu aragtidayadii xisbiga dhexdiisa ka sheegano waxay noqotay wax aanan raalli ku ahayn ama aanan ku qanacsanayn inaan kasii dhex shaqeeyo horta taasay ahayd madaxweynaha xumaan gaaraho noo dhexaysa haba yaraatee ma jirto intii ka dambeysayna waanu wada shaqeynay diyaargarowgiido doorashada tan waxaan isleeyahay input badan baad ku lahayd iyadoo la ismari waayey baanimi dalka anigoo ka maqnaa muddo aragti aan soo jeeday oo ahayd in high level guddi ah oo saddexda xisbiyada laba ah loo magacaabo oon madaxweynaha ula tegey baa hirgashay waxaanu isla qaadanay in komishinkii doorashooyinkii la doortay sidii si loo daayo iyo inaanu samayno road mapkii doorashada lagu geli lahaa maalinna baanu kala tegin madaxweynaha intaas shaqooyin badan oo kale oo danta caamka ah ka midan waana dhex mareen waxaan rajaynayaa inay taasi ahayd duruufteeda iyo waqtigeeda ay lahayd tanina duruuf ka duwan ay tahay mansab siyaasi ah oo ah mansabkii saddexaad ee dalkan haya madaxweynuhuna madaxweynaha dalka qof walibana xuquuq buu leeyahay gaara oo dastuurka u jidaynayo waxaan u malaynayaa aniguna inaan xaggayga xadgudub ka imanaynin madaxweynahana kama filayo mudane cabdirasaaq baarlamaanka idinka horreeyey muddo 16 sannadood ayuu meesha fadhiyey inta badanna waxaa lagu canaanan jiray oo lagu dhaliili jiray in howlihii loo igmaday wax badan aanay ka fulinin oo mararka qaarkood ay iska ahaayeen uun baarlamaano u shaqeeya xukuumadii kala dambeeyey maxaa ka bedelaysaa taasay kula tahay horta runtii waxa weeye baarlamaankaas sida dadku u wada leeyahay may ahayn gaar ahaana muddadii ugu horreysay waxaan aaminsanahay baarlamaanada ugu shaqada badnaa ee dalka soomaaliya hadday noqoto xeerarka ay ansixiyeen ee ay meel mariyeen iyo shaqooyinka ay qabteenba waa ku ammaanan yihiin wixii gaabisa ka yimina runtii dee waa dhalishada way yeelan karaan waxaan anigu isleeyahay horta marka koowaad waa in aynu ku dhaqanaa shuruucda dalka golahan 5 sannadood baa la doortay mandatekiisu yahay waxaan dadweynaha reer Soomaaliland u ballan qaadaya golaha aan hogaamiya inuusan noqon doonin gole u hanqaltaaga muddo ka badan muddadii dadku u doorteen inay u shaqeeyaan marka koowaad marka labaad waxaan rajaynayaa dad badan oo dhallinyaro ah oo aqoonyahana baa golaha iminka soo galay dadkaas oo xamaasad badan iyo energy badan ka muuqdo haddii laga shaqaysiiyo oo ay helaan hoggaan ku habboon oo aan isleeyahay dadka loo doortay wuxuun waa kaleeyihiin kriteriyooyinkii looga baahnaa hoggaamin waxaan isleeyahay waa laga faa'iideyn karaa marka baahiyaha ugu badan ee dalka yaalla oo ah baahiyaha shuruucda dalka iyo dhammaystirkooda waxaan isleeyahay waqtigaa haddii awood badan la geliyo wax badan bay ka qaban karaan waxaan isleeyahay waxay kaabi karaan hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalka ka jira ama garsoor ha noqoto ama fulin ha noqoto runtii anigu shaqsi ahaan sidaan khudbadaydii markii aan murashaxa ku jeediyey waan kasoo shaqeeyey fulinta waan kasoo shaqeeyey oo muddo 5 sano ka badan baan wasiir xukuumadda ka tirsan ahaa mucaaradkana waan joogay muddo iyadana 6 sannadood ka badan baan ahaa hadda mucaaradkan kii ka horreeyo mucaaradana waan joogay maxaa dhada arrimaha bulshada horaan uga soo shaqeeyey
ganacsigan hore uga soo shaqeeyay dhamaan waxaan isleeyahay qaybaha bulshada xog badan baad ka haysaa waxaan filayaa hadii Ilaahay raali ka noqdo in dareenka dadkayga iyo dawladda labadaba waxaan isleeyahay waad qiyaasi kartaa baahiyaha jira waxyaabaha waajibka ku saaran waad garan karaysaa xuquuqaha aad leedahay ee mudan tahay inaad mararka qaar kood ka tanaasusho oo aad danta caamka uga tanaasushada waad garan kartaa baan isleeyahay waxaan rajaynaynaa in dadkii aanu abaalgudnana soo doortay ee muddada dheer bacadka noo taagnaa ee isbeddelka filay waynu qodobayn doonaa oo waynu ku soo noqon doonaa qaar ka mid ah arrimihii aad ka sheegtay baarlamaanka maalintii dhaweyd ee doorashada laakiin haddaan su-aal kale kaasi weydiiyo baarlamaanka idinka horreeyey xukuumaddii aad ka mid kahayd ee axmed siilaanyo waxa waqtigeeda lagu tilmaamaa in uu ahaa mid markii dambe baarlamaankiiba ay jeebada ku shubteen markan maxaa kaga taxadaraysaa inaan sidii oo kale dhicin maadaama sidaynu ka warhayno xildhibaanadu ay deyn fara badan galeen oo intii loolanku lagu jiray boqolaalkuna ay qaarkood ka baxeen waxaan rajaynayaa doorta qofku magac iyo manfac iskuma helo waxaan u rajaynayaa inay baarlamaanka maanta xubnaha soo galay waxa ay doonayeen ay ahayd inay sallaanka siyaasadda cagta soo saaraan oo ay magac iyo milga ka tagaan taasaana keenaysay inay wax badan ku bixiyaan u malayn maayo inay hunguri dhaafsan doonaan mabaadi'dii lagu soo doortay marka koowaad xukuumadda anigu aan ka tirsanaa ee axmed siilaanyo waxaan filayaa goluhu markii hore ee dowladda maxaa riyaale mucaarad buu ahaa markii dambena ilaa 2012 mucaaradka hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga hadda anigu aan ka tirsanahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi baa gudoomiye u ahaa marka sida loo dhigayo in xukuumadda ay jeefka u gashay waxaan isleeyahay ma wada aha marka laga reebo anigu markii aan ka tegey runtii aad ugama warrami karo oo waan ka maqnaa markaas muddo kadibna gudoomiyihii mucaaradka ahaana meesha uu ka tegey oo sidaan ku leeyahay 2016 baa ay xukuumaddu yeelatay marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada maanta yimid badidoodu inay noqon doonaan badidoodu dadku ma wada noqon karo in dad wada toosan ay noqdaan laakiin waqtiyada qaarkood in baarlamaanku uu fulinta ka mid ahaa waad aqoonsantay soo maa dabcan waa dhici kartaa waa dhici kartaa waayo bulshadu waxa ay ku dhawaaqdo ama ay ku hadaaqdo wuxuun baa ka jira arrimaha haddaynu usoo noqono maalintii dhaweyd aad ka sheegtay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Somaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn haddii hadalkan afka ku ballaariyo xubnaha ay baarlamaankan imika ka heleenna waa 6 marka beeshaada la eego halka markii hore tiro aad uga badan ay lahaayeen waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashaxa markaad hadlaysay beesha iyo Somaliland inteeda kale isku soo jiidi kara maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aad uga liidatay intii hore sidee bay ku dhacaysaa in markaad sidaas sheegtay aad soo jiido horta runtii 2005 doorashadii dhacday beeshu 6 xildhibaan oo kale umay ka heshay markii horeba maantana waa 6 xildhibaan waana waxyaabaha keenaya kala fogaanshuhu waa waxa keenay in aanay dadku u soo bixin doorashadii oo aanay u tartamin tusaale ahaan markaan kuu soo qaato degmo ka mid ah 4 degmo ee gobolka Sool waxay heshay 6 xildhibaan halka 7 xildhibaan halka degmadii 3 degmo kalena ay heleen 5 xildhibaan taasi waxay muujinaysaa inaanay isku sambanaanayn dadka deegaankayga iyo nidaamka siyaasiga ah ee dowladnimada Soomaaliland taas waxaan isleeyahay sabab badan baa sababaya waxaa ka mid ah tabashooyinka jira tabashooyinka jira oo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray aanay si dhaba u adres karaynin ama ha keento gaabis ha keeno ama ha cuslayso intii marka ay gacanta ku hayeen iyo dowladda Soomaaliland oo dowlad aan la aqoonsanayn awooddeeda iyo imkaaniyadka ay haystaan oo aad ku oban yahay runtii waan oran karaa 77% iyo shayuhuunta la qabay ama dadku sida loo adres gareeyey kuma filnayn in dadku lagu qanciyo dadka gobolkan gobolada ka soo jeedo dantooda halkan ay taalla taariikh ahaan halkan ay ka tirsan yihiin juqraafi ahaan halkan ay ka tirsan yihiin laakiin waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay tusaale ahaan markaan ku soo qaato madaxda dhaqanka ee reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Soomaaliland gebigooda way ka maqan yihiin marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin dadka jooga ee inta badan xilal ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadkaas kuwa aad uma ku jirtaa gudoomiye dabcan ka mid baan noqonayaa waayo ma oranayo qaar baan uga baxsanaa waxaanse isleeyahay
markii aan 2010kii imi aan xukuumadda maxamed axmed maxamed siyaasiga ka mid noqday waxa jirtay markii ay ugu adkayd baahay waa markii ay aasaastay jabhadii SSC magaalada Las Aaron iyo gobolada oo dhan saameyn bay ku lahayd waxaan is leeyahay muddo 5 sanadooda waxaad gaarsiiseen heer ay dadka soo gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaankaas ay ku qancaan inay dalka iyo dadka wax la qabsadaan waxaan aaminsanahay muddada dambe in wax badan ay dib u dhaceen oo dib u noqdeen hadii maanta si dhab ah loo address kareeyo oo suurgal maaha shakhsiyaadka halkan laga magacaabaya inay noqdaan dad u jawaaba dadka deegaankaas ee hadla ama salaadintooda midna ninka oranaya nimanka salaadinta cidna ma metelaan salaadinta cid bay metelaan cid baa dooratay cidaasina metelaan shacabkiina wakiil iyaga ka ah waxay tahay inta la aqbalo waaqaca dal ka jira in si dhab ah loo address kareeyo marka waxay arintaas u baahan tahay runtii oo isleeyahay ama sumcada aad dadkaaga dhexda isku leedahay ha noqoto ama fahamka aad ka qabto dadkaaga ha noqoto ama baahida aadan u qabin maanta inaad meelaha qaarkood ku maararowdo ha noqoto waxaad ka qaban kartaa mudane gudoomiye haddii halkaas su'aal kale aan kaasi weydiiyo gudoomiyihii baarlamaanka kaaga horreeyey isla beesha aad ka soo jeeday baashe marka doorashadaadu maxay soo kordhinaysaa bay kula tahay runtii horta tan masabkan siyaasiga ah ee ah gudoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu ahaa heshiis lagu gaaray oo ama isfaham aan idhaahdo shirkii 1993kii magaalada Boorama ka dhacay umaana arko inuu cadaalad ahayd qaabkii wax loo qaybsaday marka koowaad marka labaad ma samayso isbeddelka mansab siyaasiga ma sameeyo laakiin aragti iyo fikir lala yimaado uuna helana taageero dhab ah iyo qalbi furan baa keeni kara isbeddel waxaan aaminsanahay haddii dadka Soomaaliland u diyaar garoobaan midnimo iyo heshiis wadareed ay u diyaar garoobaan wax badan baa la qaban karaa mudane gudoomiye marka ay timaado hawlaha idin hor yaalla baarlamaankii hore ilaa xad aad baad loo socotay sidee u shaqeynayeen shuruucda weli qabyada ah ee hor yaallay maxaa ugu mudan bay kula taaragtidaa runtii horta marka ugu horeysa golaha dhammaanta waxaa ku xigi doonaa doorashada shir gudoonka la doortay in la dhiso qaybihii ama guddiyadii shaqayn lahaa ee golaha oo noqonaya guddida howlqabad ee golaha dhaqaajin doona wax walba oo shaqo ah oo golahu qabanaya waxa yara ku xigi doontaa xeer hoosaadkii golahana ku shaqayn lahaa ee dabarka u noqon lahaa ee maxaa golaha shaqooyinkooda day to day ga ama maalinlaha ana maxaa jihayn lahaa ee jidka u jeexi lahaa waxa iman doonta marka wixii shuruuc ee maanta taagan marka koowaad ee hadda taagan yaalo ee karantiya in laga hawlgalo oo laga naqaasho laga wada hadlo dabadeedna la meel mariyo wixii u baahan meel marin waxa xigi doonta in la review gareeyo ama dib loo eego shuruucdii hore ee dalka jirtay gaar ahaan wixii tabashooyinka ka jireen waxa iman doonta iyadu in laga naqaasho tabashooyinka baahsan ee bari ilaa galbeed ka soo dhacaysa oo ay ka mid tahay tabashooyinka saabin qaybsiga ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka oo in badan qeyladoodu taagan tahay oo ay ka mid tahay awood qaybsiga waxyaabahaas oo dhan oo golaha mandatesiisa ka mid ah arrimaha kale dadku ay isweydiinayeen ee muddada dheer baarlamaanka hor yaallay waxaa ka mid ahaa tabaananka xorta taas sidaad u aragtaa adigu runtii waxaan taa si kooban ugaga jawaabaya dalku dastuur buu leeyahay wixii dastuurka dalku uu waafaqayo waajib bay ku noqonaysaa xubnaha baarlamaanku inay meel mariyaan wax kasta oo dastuurka ka hor imanayana waxa uu qeexayaa qodobka 5aad ee dastuurku wax kasta oo dastuurka iyo shariicada islaamka ka hor imanaya inay noqon doonaan wax aan la fulin golaha marka wuxuu ku qasban yahay ama uu khuduucaya baarlamaanku raaci doona dastuurka qaranka haddii markaa taa aad noo sii yara bayaamiso dastuurku muxuu ka qabaa samaynta baanan xora baanan xora in la sameeyo dastuurku wuu ogolaanayaa haddeerna dalka inay ka jiraan baanan ugu aaminsanahay laakiin waxaa laga yaabaa inaynu kala saarno baananka xorta ah maxaynu u dhaqaanaa maxaynu odhanaynaa ma siyaasad dal kale iyo bunuugtooda aynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadlaynaa siyaasad applicable ku ah ama ku habboon dalkeenna iyo mucaqadaadkeenna tusaale ahaan bunuug baa dalka jirta dar salaam banki baa jira dahabshiil banki baa jira premium banki baa jira way shaqeeyaan waxaan filayaa waxaad uun moodaa in dalkeenna lagu abuuray sheeko odhanaysa kama jiraan bangiyo xoreeya dalka waxaan is leeyahay taas sida loo dhigayo maaha qofku haddii baruurta orgeyga ka wan qofku haddii uu doonayo wax kale
oo uu ka hadlo ama meel kale oo uu dacal saaro taas waa gaar laakiin buruugti waana jireen xaqna way u leeyihiin cid kasta oo awoodeeda leh inay bangi furato aan mudane gudoomiye sidaad ka warhayso intii loolanka doorashadu socday dhinacay ka soo horjeeda waxyaabaha adiga kugu eedeynaya shakhsiyan waxaa ka mid ahaa inaad xidid la lahayd waayadii hore ururada ay ku tilmaameen xaq jirka eedda sidaasa maxaad kaga jawaabaysaa dadka qoladii iga horjeeda hadday maanta tilmaamayso 15 sanood baan xisbiga kulmiye ka mid ahaa waxa aan ahaa maanta ma noqon shalayna waan ahaa oo marka kuwad horta taa dawaynaynu isla qaadana marka labaadna haddii loo yaqaan qof cibaadaysto tukado masaajidka taga inuu xaq jir yahay waan qaadanayaa kaba doodi maayo nin hadda diintiisa lagu maraysan yahayna miyihi laakiin arrimahaasi waxay un ka mid ahaayeen loolankii doorashada iyo dacaayadkoodii waxaanan filayaa xukuumaddu hadday cayn ka leedahay waxaan doontay xilkan waxaanan u doontay shacabka dowladdana waxaan u doontay warqadda dembila-aanta waxaan ka ahaa shan sannadood iyo bar wasiir xisbiga talada maanta haya qayladaasi may soo baxeen marka uun baqa unbay ahayd waxaan ohay baqahaasina maanta iska dhammaa dadka arrimahaas si sheegaya haddii weliba aan su-aal kale kaasii weydiiyo waxay sheegayeen inaad waqtiyada qaar ka mid ahayd ururka al-ittixaad arrintaasi ma jirtay sideedaba maya ma jirin mudane cabdirasaaq khaliif aad iyo aad baad u mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamaanka somaalilan mudane cabdirasaaq khaliif axmed mudane mar kale aad iyo aad baad u mahadsantahay